dagaalkii bishii shanaad 2022 madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi golayaasha baarlamaanka wuxuu ka horsheegay udbadsanadeedkiisii mashruuc Soomaaliland ka dhigaya maamul goboleed oo ka socda maamul goboleedada dowladda federaalka Soomaaliya oo ah mashruuca baxnaano oo dowladda Soomaaliya ka bilaabmay 2020. mashruucan lacagta ku baxaysa waa 56 milyan, qorshuhu waa inuu 5 sano socdo, waxaana kala saxeixday bangiga adduunka World Bank iyo dowladda federaalka Soomaaliya wasaaradda arrimaha bulshada. dowladda Soomaaliland 2022 abril wasiirka arrimaha dibadda ee hore mudane Faratoon wuxuu dunida u qoray warqadan isagoo ku sheegaya mashruucaasi inaanu Soomaaliland qusaynin maadaama uu qarannimadeeda gelinayo mugdi oo uu yahay mashruuc maamul goboleedada Soomaaliya laga fulinayo. maabka mashruucan lagu fulinaya wuxuu inoo aqoonsan yahay maamul goboleedada Soomaaliya ka jira saasuu u wadaya degmooyinkii iyo gobolladii 18 hore ee Soomaaliya la odhan jiray. waana mashruuc khatartiisa iyo halistiisa leh. Soomaaliland wuxuu ka bilaabmay January 2020, lacagtanina maaha lacag ay dowladda Soomaaliland siisa muwaadiniinteeda, waa lacag dowladda Soomaaliya soo marta wasaaradda arrimaha bulshada ee dowladda federaalka, siduu madaxweynuhu ku sheegay khudbadsanadeediisa ku qoranna. lacagtan waxaa laga dhigay mid miisaaniyadda qaranka Soomaaliland laga maalgeliyo muwaadiniinta, haweenka iyo qoysaska 230,000 ee sareer Soomaaliland waxaa lagu gumaynayaa waa $20 oo soo martay dowladda federaalka ee Soomaaliya. ilaa hadda xisbiyahan waxaan isweydiinaynaa mashruuca baxnaano ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dhex furtay madaxweyne Farmaajo uu furay ee loogu talagalay kasoo kabashada kofarkii abaaraha, goorta ay Soomaaliland qabashay ee u aqoonsatay mashruuc laga fulinayo dowladda madaxa bannaan ee Soomaaliland gudaheeda. agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha bulshaduna waa kan isaguna isagoo mashruuca qayb ka ah. dowladdana xisbi ahaan waxaan weydiinaynaa goorta la ogolaaday, goobta lagu ogolaaday, iyo xilliga laga noqday digreetadii 2020 abril soo baxday ee go'aaminaysay inaanay dowladda Soomaaliland qayb ka ahayn mashruuc laga fulinayo maamul goboleedada Soomaaliya oo soo maray wasaaradda arrimaha bulshada ee dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama uu mashruucani aanu ahayn mashruuc Soomaaliland si madax bannaan loogu caawinayo dadkeega oo World Bank uu soo mariyay Soomaaliya. inaguna sidaynu garanay uu madax bannaanideena wiiqayo, iminkana aanu aaminsanay inuu wiiqayo. mashruucan waxaa laga fuliyaa 6 degmo oo Soomaalilandna gabiilay lugaya, sayra, caynaba, xudun, taleh. wadarta guudna waa 230,000 qoys. lacagta bishii lagu bixiyaana waa $640,000, sanadkiina waa $7,680,000. waxaanu xisbi ahaan u aragnaa in haweenka Soomaaliland iyo qoysaska lagu gumaynayo lacag $20 oon macno lahayn. lacagtan oo soo maraysa dowladda Soomaaliya, ribootkuna toos ugu dhaca dowladda federaalka Soomaaliya wasaaraddeeda arrimaha bulshada. waxaan aan weydiinaynaa wasaaradda arrimaha bulshada goorta laga noqday go'aankii wasaaradda arrimaha dibadda ee Faratoon ayaan weydiinaynaa, iyo xilliga aynu ogolaanayba saameynta ugu weyn mashruucan Soomaaliland ku leeyahay waxa weeye mashruucan wuxuu Soomaaliland u aqoonsan yahay maamul goboleed. go'aamada la qaadanayana wasaaradda arrimaha bulshada ee Soomaaliya qaadata, waxaanu soo jeedinaynaa madaxweynaha qaranka mashaariicda noocan ah inaan laga fulin dalka, wasaaraduna inaanu khudbadsanadeedka ku darin oo aan dalka iyo dadka hortooda laga qiraanin mashruuc inoo aqoonsan maamul goboleed haddaynu nahay qaranka Soomaaliland oo aan inoo aqoonsanayn dowlad madax bannaan. gebagabadiina waxaan soo jeedinaynaa xisbi ahaan ummadda Soomaaliland $20 oo bishii qoys gaadha loo gumayn maayo, qarannimadoodana ciddana kale heysiisan mayso. waxaynu ogeyn hore inaynu meel cad uga taagnaan jirnay,
mashaariicda aan sida madaxa bannaan Soomaaliland ugu fulayna soo mara dowladda Soomaaliya isbeddel weyn baa muuqda xukuumaduna meelaha dhaqaalaha ku jira waxaad moodaa in Britain jiro mashaariicda dalka ka socda maantana dhammaan waa mashaariic aan madax bannaanayn oo dowladda federaalka Soomaaliya si toos ah u saxeexdo inagana dhigaya oo inoo eegaysiinaya in dowladda ka mid nahay maamul goboleedada sefermatiga Soomaaliland qaranimada Soomaaliland iyo midnimadeenana mashaariicda noocani waxay kaga dhacayaan meel weyn waxaanu si degdeg ah u soo jeedinaynaa in jawaab cad laga bixiyo mashruuca maabkiisu ka yahay ee Soomaaliland ka dhigaya maamul goboleedka ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tiknoolajiyadda kuna fududeynaya hanaanka aad lacag u diri karto waxaa hadda ku soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaarkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaarada Yurub abka dahabshiil oo aad kala soo tagi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale website-ka dahabshiil ayaa si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay si kama gudahoodu ku helaya adeega e-dahab ee moobilkiisa gacanta waxa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan barnaamijyada dahabshiil ee dunida dacaladeeda dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed